بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waxa weeyaan Cabdiftaax Axmed Maxamed, waxaan gudoomiyaha ururka qudaarleyda ee magaalada Hargeysa. waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga direynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda kale gudisan ee la socotay ee ka qayb gashay shirki ka dhacay dalka Djibouti oo runtii loo oran karo waxay ka soo hoyeen guul aan abud Soomaaliland u soo hoyeen. waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxda qaranka ee kale gudisan hambalyo, waxaan filayaa insha Allahu tacaala in ay ku xigi doonto ictiraafkii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqon doona muxuu ahaayey wareegga labaad. aada iyo aad ayaan muxuu ahaayey u hambalyeynayaa. waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan Soomaaliland in maanta si isku mid ah oo isku miisaana loo soo dhaweeyey guud ahaan madaxdii iyo madaxweyneyaashii goobta ka qayb galay, iyadoo haba yaraatee muxuu ahaayey laga diiday madaxda Soomaaliya amba waxyaabaha ay doonayeen oo ahaa inay calankoodii buluug ahaa ay meesha ka lulaan, oo muxuu ahaayey ay ka diiday madaxda Soomaaliland si isku midana goobta lagu soo dhaweeyey si siman. waxaan leenahay hambalyo qaranka Soomaaliland, waxaan leenahay shacbiga reer Soomaalilandna in halkaa laga sii wado arrinkaa oo muxuu ahaayey lagu garab istaago oo lagu taageero madaxda qaranka ayaa haboon. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.